السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دادك ماشي سيقو يميد يان سلام يا سلام إسلام كان سلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما أنت أوه مالين سبتيا لبدا كن إيوصد سبدبية طبنك بشونتا هاي لحي اللباتن مغالدا من الصوت وحان سيقو يميد رق فربضان او مقع احمد قرادة واجع لين رنتي رير بوهو اللورنيني نقطوه لكن واكدك دقني او ماركتي الرنتي ميشا كرد عضي انا انو ماركتي عدك يغا كجي سنوحا نقاقبنوه يا نسود دجيني شير دنبو وين ووبلان سنه هدي الله ادموه وحانو دادك بوهود لچوغا يانو سلامينا كوا بوهود لأودا شاي إيا كوا كلي يميد إيا قبلادا كلي كي يميد إيا هوش او يميد سلامك بعدي وحانو دعينينا دادك إيدن تاي إيا مالين تي دويد ميشا ويحي كردعي إيا نصيب درداها وانو آدو وحماني oo aad uga murugoonay yaanu sugu nimid inaanu baaq iyaga ka geysano waxaanu ka qabno ilaahi waxaanu ka baryayna intii meesha ku dhimatay oo wiilashayadii ahaa oo garabkayagii ahaa oo caruurtayadii ahaa oo dadkan ku dhaadanayna ahaa oo wada dhashay oo aan waxba kala lahayn inay isku dhintaan aad iyo abiyo dadkoodi ay ka dhinteen iyo reer ay ka dhinteen awil khayr qaba alo degdeg ilaahay siiyo samir iyo iimaan ilaahay siiyo iyo kulligeenba kuwa dhaawacmayna ilaahay meel kasto ay joogan kuwa meelaha loo qaaday iyo kuwa joogaba ilaahay inuu caafiyo caafimaad degdeg siiyo waxaanu markii hore aad iyo aad uga naxnay oo uga urku taaloonay oo aanu seexan weynay naxdintii meesha naga haysay oo dadkiina jooga aanu la qabnay markii dambana waxaanu ku farxnay sida degdeg ah ee fiican ee dadnimada ah ee helnimada ah ee aad u xakamayseen ilaahna idin la qabtay taasaanu idinku taageeraynaa ku faraxsannahay ilaahay waxaanu ka baryaynaa wax dambe waxaani waaba dhaceene oo dambe ilaahay inuusan oo dhiba ilaahay inuu ku keenin wiilashayadii aniga kii u horreeyey inaabtigay baa dhalay kuwa kalena dee waad ogtihiinoo waa wiilashayadii waa la mid ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaan qof dambe xabad ina kaga dhiman dhallinyarada dhimatay qaarna lool yahayna waxaan leedahay war waxaa yeelaysaan war idinkaa wax isu ah war idinkaa dal kale war idinkaa isu baahan war dadka waaweyn way iska tegaye anigoo kale iyo wixii la mid ah war waxaad yeelaysaan maalintii dhoweyd qudheeda tullimadu idinkama madhnaynoo qoryaha waaweyn la iskuma ribin baan maqlay oo waxa weeye tullima inay idinku jirto aad milicsanaysaan baa halkaa ka muuqata waxaa yeelaysaan cadowga jira ee maanta soomaaliyaba ka jira ee meel kasta ka jira ee ummaddoo dhan haysta innaguna aynu ka mid nahay iyo meesheenna cadowga kulaalaya ee gaarka ah waad ogtihiin haddii xagna idinku iska cuntaan xagna idinku cadowga kale ilaa idinkaa dagaalka gelaye dadka waaweyn geli maaye sidii kuwii horeba u dhinteene waxa weeye dadkaa waa dabar go'aysaan waxaan idin leenahay adeerayaalow awowayaalow walaalayaalow ilmaabtiyaalow dib dambe dantiina garta waxa weeye xabad dambe haysku ridina ilaahayna waxaan idinka baryaynaa ilaahay inuu faraj khayr qabo keeno war waxa meesha waxaa keenaya war maqaadiraadka cunaysaane iska daaya
meesha waxaanu maqalay khamriga waa lagu cabaa qaadkana waa bakoogayn waxa weeye war waxa iska daalayo dantiina garta reeraad leedihiin caruur baad leedihiin aabayaal baad leedihiin dad baa shaqo idinka sugaya waxa weeye waxaa ka waantooba annaguna waa idinka ducaynaynaa dadka yimid ee tolka ah ee dhibaatadaas ka soo qayb galay oo fadhii waaday meel kastaba ka yimaadee iyagana waa u mahadnaqaynaa ilaahay tolkii jira ha ka dhigo sidaasaanu dadka kale iyo ragga kale oo iga dambeeyaan uga baxaya intaasaan kaga baxaya ilaahay waxaanu ka baryaynaa war haddii ninkii wax dila la qabto oo la dilo sidii maalmo dhoweydba aad u bilowdeen war wuxuu waa yaraanayaa taasaanu taageersannahay war ninkii wax dila oo nin walaalkiisa oo waxba u kusoo lahayn cid kastaba ha noqde ama inaka ha noqdo ama cid kale ha noqde war ha la qabto oo dadka uu ka dhashay waa inay qabtaan war waxba nin nabadgelyada jabinaya oo dadkii dilaya oo dhibaatadii adiga kugu waxaynaya war wiil kuuma aha waxba ku tari maayo war ilaa iyo xaataa qayuum yaynu dad la dilayo xaqiisa bixinaynay war miyaan garaad inoo kordhayn war waxa weeye nin dambeo wax dilay taasaanu maalmihii dhoweyd raggii laysu qisaasay ee dadka ahaa aad baan ugu farxnay war nimayahow tashada waaba tashateen oo si wacan baa u gasheene raaciya ninkii wax dila oo xaqdarro ku dila inaan magla iyo aano iyo dhibaatadeena ka bixi weyday waa taase inaan meesha uusan imaan arrintaasaanu annagu maanta ka shiray idiin soo diray waa idiin ducaynaynaa ilaahay garabkiinna ha galo waxa weeye waxaanad ogaataan dhibku idinka qudhan maahee annagaa idinka walwal badan oo idinka naxdin badan annaga maqan idinku waxba arkaysaanba annaga se dee marka la yidhaahdo xabad baa xitaa la riday cid bayay ku dhicine waanu naxayno habeenkaa seexan mayno waan soo gaabinayaad oo dadkiiba ay sugaye aad iyo aad baan idiin salaamayaa aad iyo aad baan idiin salaamayaa waa mahadsantihiin بسم الله الرحمن الرحيم حاجيكو سفي عن بو هادلي وحيان كو ودا هادلينا ما تقانا وا ايدين شيغي marka wuxuu yiri ninkii maamahay ma la naaxinaya hadalka marka hadaan na naaxinayn intaas hadalku ugu muhiimsan yahay laa mid baa idiin taala inaad bini aadan micnaleen noqotaan iyo inaad bahaa'im noqotaan wax idinka dhexeeya ma jiro dowlad ma haysataan wax idin taageeraya ma haysataan waxaa dadku afka ku hayeen ilaa muddadaas war sidee buu hoodle uu kusoo gaadhay wax civil warka uga badbaaday haddaad dee samaynaysaan civil war cusub go ahead idinka ka faa'iidayiye haddii kale waxaad u baahantihiin inaad miyirsataan oo caqli yeelataan odayaashuna mataqaanaa caqligaa ay ku shaqeeyaan annaguna aanu mataqaanaa telefoonada badan idinka yarayno wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu bismillah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah walaa nabiya bacd warka murtidiisa waxaa dhameeyey odayaashii iga horreeyey wuxuuna ku saabsanaa baaq nabadeed iyo bogaadin aanu u dirayno jaaliyadda degaankaad joogta hawshii ka dhacday shaqaaqadaheed ka dhacday buu hoodle sidii wanaagsanayd ee loo xakameeyey ciddii ka shaqaysay haddana gacanta ku haysa waana u mahadnaqaynaa waana u ducaynaynaa waxaanu kale oo soo dhoweynaynaa in la xakameeyo waxaanu faraynaa oo shirkan lagaga hadlay oo sida odayaashu sheegeen aanu dib ugu ballannay wax alla wixii aanu idinla qaban kara diyaar baan u nahay idinkana waxaanu idinka codsanaynaa inaad gacmaha isqabsataan dagaal dambena uusan dhicin aad isxakamaysaan waayo idinkaa waxayso ah intaasaanu geeyay warkayga nuxurkiisu baaq nabadeed cid alla ciddii ka geysatay taakulo iyo talana waanu u ducaynaynaa waana ammaanaynaa waana soo dhoweynaynaa waad mahadsantihiin ha ku darmaayo
odayaashii hore baa dhameeyay waxaan ku darayaa horta aan horta markuu horeysa xabada aad isku rideen cid aad u haysteen iyo cid ku haboon wad garanaysaan kuma haboona reebooda in isku rido waxaan taaxid u soo dirayaa dadkii meesha ku dhintay ilaahay uu naxariisto kuwa dhaawacana ilaahay abooga dhigo waxaan salaanayaa oo kale sida garaadada sida nabadoonada sida odayaasha sida hooyooyinka sida fiican uga soo qayb qaadateen waxa meesha ka dhacay iyo sida aad markiiba u baqtiiseen waxaan kale oo idinku soo dhoweynayaa si aad irgooyinkii yimid aad u maqasheen walaalayaal maanta uma baahna buuhadla dagaal karshaalaa ladii fadhiyaa xadhankaa ladii fadhiyaa uma baahna xabad xakameeya sida garaadada sida nabadoonnada sida odayaasha waa inaad xakamaysaan wax dambe buuhadla ka dhaca waa billaahi towfiiq ma calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantii waad salaamantihiin golaha waxaanu isugu nimi inaanu goobaabin iyo mahadnaq u jeedinno dadkii deegaanka buuhoodle ee sida hufan ee wacan u xalilay dhibtii iyo shaqaaqadii soo gaadhay ee dadkooda iyo dalkooda dhexdooda ka dhacday waxaanu idinku mahadnaqaynaa sidii deg deg ahayd ee aad u kala baajiseen dhiig sokeeye oo isku daata anigu deegaankaasaan ku koray ku ababay xabashiun baa lala dagaalami jiray inta badan oo dhinacaa hareeraha layska eegi jiray hoosna laysuguma noqon jirin iminkana waxaad ogaataan iska ilaaliya qof idinku baaqa laf yar laba walaalaah inan yar oo aan dhalay baa buuhood la joogay maalintaa ay shaqaqadu dhacday wuxuu igu yidhi aabo dagaal baa dhacay oo dagaalku muxuu ahaa baan yidhi ayeeyo hooyo buu yidhi ayeeyadiina waa reer labada reer ee isdagaalabay mid ka mid a hooyadiina waa reerka kale markaasaan naxay oo mooday in hooyadii iyo hooyada ayeydii islaayeen markaasuu yidhi aabo maahe sidaa maahe labada reer ee islaayey baa sidaa waxa reerkaa isa waxaa ku dhintay laba qof oo islaani wada dhashay oo labada reer kale ah waxaan idii sheegayaa waxaynu kala nahay ma jirto waxaynu kala nahay ma jirto doqon baa dagaalka ooga dhexdeenna waa inaynu iska ilaalinaa wax laala iyo wixii dagaal dhexdeenna ka oga waadna mahadsantiin bismi illaahi raxmaan raxiim waxaan halkan tahniyad iyo bogaadin uga dirayaa sidii odayaashii hore ee waxgaradka ahaa reeman isoo dhakhayr allah siiyee ugu waaweynaa ay halkan ka soo jeediyeen dadka walaalaha ah ee wada dhashay ee deegaankaasa intaasoo sana soo wada noolaa isdhalay abti adeer ilmo abti walaala isu ah waxaanu leenahay shaydaan baa idinka dhex fooliyey inaad wixii hadda ka dambeeyana aad ka fiirsataan maaragtay mucaamilaadka dhexdiinna nabadgelyadiinna wanaajinta dadka iyo deegaanka labadaba buuhadle maasha allahu tacaala waxay noqotay makadii dhulbahantay noqotay kaftame oo cid walba isugu timid nabadgelyo iyo wanaag iyo sharaf yaanad ku mutaysateen sida aad soomaalina ugu soo dhoweyseen idinkuna isugu ixtiraami jirteen dhexdeeda ilaahayna waa idinku barakeeyey laakiin waxaanu ka xunnahay waxaa sumcaddiinnii waxaa gaaray dhaawac runtii mana doonayna inay dhiig baxdo buuhoodle waxaanu doonaynaa in intaa lagu joojiyo wixii hadda ka dambeeya dadka walaalaha ah waa wax annagana na dhibaya idinka iyo sumcaddii magaaladu ay lahaadeen soomaali ku dhex lahay taariikhdeeda iyo dadkeeduba ay lahaayeen ma doonayno in damaj la gaarsiiyo waxaanu doonaynaa sidii qoraalo jabaysa inaad u ilaalisaan mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa una ducaynaynaa dadkii u soo gurmaday waxaanu kale oo ilaahay naxariistiisa uga baryanaa intii dhimatay meesha dhibaatadu ka soo gaadhay kuwii ku shahiiday iyaga oo laslaax beyna naas ku jira sida culimmadii ku geeriyootay oo kale ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka filaynaa maalinta qiyaamaha inuu su-aal la-aan u jannada ku galo intii ka qayb qaadatayna waxaanu leenahay dadaalka sii wada wixii hadda ka dambeeyana kontain gareeya meesha dhibaatadu idinka imaanayso
يفيدنا ولا إذا نلحق له دب إذا نلحقه عادي يا أبن لكم رجولنا وسلامتين. ما يا أبن سلام يا دمان شروينها بيش أحمد قرأت سوتمي أي باقي يبغى أنت كدريان أضيع شبه الله أنا شخصية أو كهالية أفكر أن يرضى أحمد قرأت أمر هربو هلا وحن بقادن ودريا يو مهدين هوش يكاد عدي بوهال سيدي في عنايد الله سوى بابلوي لورد ميستري وحن وقبا غير من دلي رضا ملك سي تشوكتو دلي رضا رهير بوهال قرهان أحمد قراد إنا حوتشان نبت قليدا إلاليان وحا محن كورا داي كوهبون عدو قودان عي قرتان يقون عي قريحة سكاليغان وولالو إنا قرباح سقبصدان